horumarinta iyo qorsheynta nidaamka lagu horumarinayo adeega caafimaadku waa mid ka mid ah rugniyada ugu waaweyn ee xukuumadda talada haysa ay u qorsheysan dalka in ay ka helgeliso 4 sanadood oo xukuumadda talada haysay horumar ballaaran ayuu ku talaabsaday fidinta iyo ballaarinta ee caafimaadka oo wasaaradda caafimaadku ay qaranka u xilsaarantahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Saleeban Ciise Axmed Xaqle Tuusiye ayaa ka soo dhalaalay adeegyada ballaarinta caafimaadka ee deegaanada kala duwan ee Soomaaliland isagoo goob kasta oo Soomaaliland ah inteeda badan wasiirku dul istaagay mashruuca kala duwan ka fuliyay barnaamijkan ayaa si gaar ah diirada ugu saareyna socdaal dheer oo wasiirka caafimaadku ku gaala bixiyay gobolada Togdheer Saraar iyo gobolka cusub ee Haysimo waxaanu wasiirku u dhagax dhigay xarumo kala duwan oo adeegyada caafimaadka oo deegaanadaas si gaar ah waxaanu xusi karnaa deegaanka lafta weyn oo ka tirsan degmada Xudun oo gobolka Haysimo oo u dhagax dhigay xarun caafimaad oo sida ugu dhaqsaha badan looga shaqeyn doono waxa kale oo wasiirku inta socdaalkiisa ku guda jiray isbitaalka TB-da ee magaalada Xudun uu ku sameeyay dib u habeyn ballaaran qorshe loogu sameynayo oo halka ka dhagax dhigay barnaamijkan ayaan ku eegnaa socdaaladii kala duwanaa ee wasiirku ku gaalay bixiyay deegaanada uu marayay waxa uu sidoo kale wasiirka caafimaadka Soomaaliland Dr. Xaqle Tuusiye uu dhagax dhigay xarunta isbitaalka TB-da ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar daawadeelintaas aan ku eegnaa daawadayaal daawasho wacan wanaagsan waah aan ku soo dhawaynayno wax qabadka ballaaran ee uu ka hayo wadanka ee baahda caafimaadka uu hayo wasaaradda caafimaadka isagoo maalin walba iyo habeen walba u heelan inuu ama dhiso isbitaal ama hadii jeer hor sidii u badbaadin lahaa bulshada reer Soomaaliland xagga caafimaadka ku soo dhawaan ku leenahay wasiir taa ka bacdi wasiirku wuxuu dhagax dhigay hadheer halkii TV-da waah meel horay u duusanayd inta dambana lagu darayo haddii loo ka dhigo ee wasiir waxaan ku salaamaynaa aad iyo aad ku soo dhow degmada Caynabo mashaariicda imika hadda ay wado waxaa ka mid ah mashaariicda TB-da oo ay ka wado saddex gobol oo ka mid ah gobollada Soomaaliland oo ay ugu horeyso gobolka Awdal Saaxil iyo Togdheer kanaan imika dhagax dhigaynaana uu noqonayo kii afraad santarada TB-da ee furan waxaa ay koobi kala shaqeysaa hay'adda Welfishan oo iyadu mas-uul ka ah GFTB mashruuca la yiraahdo ee guud ahaan Soomaaliland iyo Soomaaliya shaqaale aad u fara badan ayaa ka howlgala santaradaas dhowr maalmood oo kale haddaan soo qaadano shaqaalaha ka howlgala
سقالي صدون بجاريان سوتشر دخاتير نيرس اوكسيلريز تكنيشنز يوش قال غصاد با بربر أوكلا يدنا وحوي يشغال كهول قلا إلى لحية توقف ويان وسيدا سوكلا يونا أوقي قيبسن جوجل كتقدر يجنا وحي جاريا إلى صدح لبعتن and سنتا كسانا وح أولية أو كهوس شقية ميلو لي هذا دوت سنتا ليس أما ساتلايتس أو قفكو مركا وبكان كا فيس كورك سوق عطوا سطال كا قيبه هذا دم بي كتريويشن كا يونا وكو قاتو هلكن وآه جوجل كسرار أما عينبا marka statistics-ka burco la eego waxay ka mid tahay meelaha dadka ugu faraha badan ee lagu daweeyo santarka burco ay ka yimaadaan horena waan ugu sheegnay imkana waxaanu aad iyo aad ugu rajaynaynaa mudane wasiir in dadweynaha iyo maamulka gobolka ay nimanka joogno ee saraar ay inagala shaqeyn doonaan sidii santarkani uu u noqon lahaa mid guuleysta oo dadkaas maxay haytay xagga burcatiga yira halkan ugu adeega meeshana ka saara dhibaato jirto oo ay dadka gobolka ka taga ee burcadaga ay la kulmaan mararka qaar oo ah marka laga saaro isbitaalka ka baxaan nolosha ku adkaato dibadna ay suurtagal noqoto inay default noqdaan aad iyo aad baan u rajaynayaa in nagala shaqeyn doonaan dadweynaha gobolka iyo maamulka deeb ku rooyahay dhismaha xarunta caafimaadka ee magaalada Caynabo waxaanti marka ay tahay siyaasada welfishan welfishan ma aha global fund ku waxa weeye inay dadweynuhu waxyaabo ay qabsanayaan wixii ka dhinma ay ugu qabto kuwa kabitaan just for additionality macnaheedu markay wax qabsadaan anna wax baan ku qabanaya marka runtii kana waa tusaale wanaagsan marka xaruntan meeshan dhismahan in hadii hore duuga u baahan in la dhiso oo waxyaabaha loo baahan yahay marka welfishan kuna ay tahay yimaadaan waa dhisan si wanaagsan u dhisan magaalada waan ku faraxsanahay dhawaan waan musalaynaynaa arrinkaasi mudane u sii waxa maanta ay farxada intii maam kubikro farxad maanta ku faraxsanahay in himiladaadii iyo qorshihii aa soo bandhigtay sanadkan mashruuca xakamaynta dhaaxada ee wasaaradda caafimaadka kaasoo ahaa in sanadkan 2014-ka lagu daro saddex xarumood oo cusub ay la wada noqdaan gobollada bariga oo runtii ka qaawan maaragtay caafimaadka bulshada inay maanta alxamdulilah sidii aad iyo juhdigii aad gelisay iyo sidii aad u qorshaysayba ay u dhacday xaruntii ugu horreysay xakamaynta qaaxada waxay ahayd xariirad TB center oo gobolka Senel magaalada xariirad taasoo xariirka kasoo jirtay dhowr bilood ka hor mudane wasiir maantana waxaan u taaganaa halkan waxa weeyaan gobolka Saraar Caynabo TB center mudane wasiir dhagax dhig ma aha keliya waa hirgelin weey maxamada runtii halkan aan ku soo bandhigana waxa weeyaan mudane wasiir waxa TB-da ee wasaaradda caafimaadka TB Caynabo TB center waxaa ka hawlgelaya shaqaalihii caafimaadka oo dhammaystiran dhakhtarkeegii neeraskeegii leebkii iyo dhammaan shaqaalihii ka hawlgeliya oo dhan taasoo gunnadoodiina uu u bilaabmay trainingka tababarkiina imika insha allahu tacaala ay geli doonaan iyadoo taasina waxaa kugu kala socota mudane wasiir inay shaqadu socon doonto intuu dhismuhu socdo oo hospitaalka lagu sii wado doono haddii ilaahay ilaah taasina runtii farxad gaara ayay ku leedahay in himiladii sidii aad juhdigii iyo waxay soomaalidu waxayna wixii uu qorsheeyo rabbina maaragtay aqbalo way runowda waxa weeyaan balaankii iyo qorshihii anaguna dabagalkeenu dabagalnay anagu amarkaaga fulinayna inaanu ka dhalino maanta dhalmadeedii oo taas sidoo dhammaystiran aan u taaganaa haddii ilaahayla si gaar ah waxaan usii salaamayaa wasiirka salamaan ciise axmed xaglatoosiye oo
runtii mudnaan gaar ah leh marka gobolkan saraar leego aan caafimaad looga horeyn waftigii ugu horeeyay uu yimi ayuu furay cusbitaalka caana wax xidhan isagaa furay doktorkii isagaa keenay isagaa shaqoodii u bilaabay isagaa waliba ambalaastii keenay isagaa u diyaaray inuu wax kasta oo ka dhiman maanta u qabto maantana halkan noogu dhagax dhigay cusbitaalkii TB-da iyo waliba shaqaalihiisii oo mar qura wada socdaba iyo dhismihiisii oo laydiisna waa la socdaa oo wuxuubaana kala hadhay waa alxamdulilahi rabbil caalamiin waa boqol faa'iido isku jira weeye waxaan leeyahay maanta wasir aada iyo aada iyo aada baa reer caynaba kuu jecel yihiin wayna kuu taageeray ku hayaan aada u ballaaran mar kastana inay ku arkaan bay jecel yihiin oo reer caynaba maanta wasiiradaay ku xisaabtaan kow ayay ka tahay adiga iyo wasiirka deegaanka iyo markaan sii taabto runtii waxaad moodaa reer caynaba inay si gaara ula u jecel yihiin waxaa jirta cusbitaalkii wasiir waa hawshii way socotaa shaqadiis uu furan yahay wuu shaqeeyaa doktorka wuu joogaa dawada waynoo taallaa laakiin waxaa dhiman dhismihii dee ballankeennu ahaa inaynu bisha sagaalaad waynoo imanayo insha allah oo isagana aynu qorshaha inoogu jira oo la sugayo wixii ama hay-adaha noqotay ama dowladda ha noqotay wixii cusbitaalka ka dhinaa kolle ballanqaadkii bisha sagaalaad unbuu ahaa isagana waxaan isleeyahay hadduu maanta isna idin dhismo kanana idin dhismo saldhigi iyo xakamadiina waata gacanta lagu hayaa iminka olredi markaa gobolkii wuxuu ku xisaabtami karaya inuu gobolladii waaweynaa dabordayo ayuu ku xisaabtami karaya maanta wasiir intaa caafimaadka intaa dhakhtarkana waa mid aad maskaxda mar walba noogu haynayso barasaabka gobolka meeyirka degmada caynabo taliyaha qaybta booliska madaxda wasaaradda caafimaadka hay-adaha copi mercy iyo wolfishon shacabweynaha reer caynabo dhammaan waad islaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa farxad maanta wasaaradda caafimaadka u ah inaanu dhagax dhigno cusbitaalkii TB-da ee caynabo sida madaxa qaybta TB-da ee wasaaradda caafimaadka hadda ka sanqariyey sanadka markii aanu qorsheynta samaynaynay waxaanu isweydiinay meelaha ugu mudan in TB-da xarumaha TB-da laga hirgeliyay sanadka caynaba mudnaanta koowaad buu ku soo baxay sababtoo waa meel ku taalla deegaan TB-du ku badan tahay runtii maadaama deegaan TB-du ku badan tahay ee caynaba magaalamada ku tahay waxaa lagama maarmaan noqday in laga hirgeliyo cusbitaal TB-da go-aankii anigu aan qaatay aan ku amray in laga dhiso cusbitaal TB-da halkan wuxuu ku salaysnaa xaqiiqda deegaanka ka jirta ku saabsan arrimaha TB-da sidaa uu sayid sheegay madaxa qaybta TB-du cusbitaalka TB-da barcore caynaba ugu badnaa qofka markuu TB qabo ee uu dawo qaadanayo waxaa aboon inuu gurigiisa u dhow yahay in dadkiisa ku dhow yihiin waayo qofka halkan laga qaaday barco la geeyo ee TB qaba ee sagaal bilood dawo qaadanaya ee la rabo inaanu ka fogaan meesha dawada lagu qaadanayo kharash aada u badan ayuu gelayaa hadduu gurigiisa ka fogyahay taasaa keentay inaanu ku dadaalo inaanu soo dhoweyno cusbitaal kale xudun baa isna oo iyaduna sidan caynabo deegaankeedu TB-da ugu badan tahay ay aada ugu badan tahay iyaduna isna maantaan usoo dhagax dhigay insha allah waxaan rajaynayaa in muddo yar oo kooban cusbitaalkani uu dhismihiisu dhammaystirmo maanta markaanu tagnona maalmaha soo socda la bilaabo dhismihiisa dawadii iyo shaqaalihii waa diyaar shaqaaluhu waxaan jeclay inay ka yimaadaan degmada caynabo ama gobolka saraar waayo waxaanu doonaynaa dad khibrad iyo xirfadlayaal caafimaada oo deegaanka u dhashay oo aan ka tegin hay-adda copi ayaa wadaysa copi annagaa u dirsanay inay shaqada wadaan shaqooyin badan oo wacanna way sameeyeen halkana waxaan rajaynaynaa inay shaqo wacan ka sameeyaan intii hore beryihii hore hay-aduhu iyagoo dadka iyo dalka u shaqaynaya ayay haddana waxyaalo badan oo khaladaad geli jiray waa intii aynu yaro daciifka ahayn oo aynu hay-adaha u baahnay
لكن هذا هاي أدنى كي يلمين أنا خلط قشو تي خلط قشو أنا ويسك تقسم كوبي واحد فيها أنا شغوة عنك قوطة قوالك ما هو قوطة رنتي وهاي هذا آدي آدي آدك ورشقي وزارة عفناتك صدح يلا باتنكي سنين ولافل ساو الشيقي يعني عبد الله وهاي أدنى كوبي متلية وهاي أدنى هو قهر جيلو يمت قبل بضان ودل كامكي سوشقي شقده دون آد به وعنته وحرجينا إن الله شقيسان وسولو ويسان إن هذه لاشتان أسبتال كينا بكل يدين بيسو إن أتكفى هذه ستان تي بيدو وحنون وحنون دودي سلاحي لكن دوتكو أي قرصدان وحي وحي القرصدان وحي القرصدان أدرك غاحضة بري باه تشري شرتي أن دول لوهي وقدد ماشي كتمي بري ما شفتي أن دودي سلهين دو تنقفك يا كل عضو اللي تكوري شري تعصواح كنتي إن ما كوقفك وقرصرو لكن هذا ما أنت دودي سب الله هي سجال بلود يوح كير تريد كده هو بس هقرصني ما حنون ما أنت تكوري دباهن هدو قفك دو هذا بلاو حصل لك قاعد ما يحنوك مركي هو حنش على هاي إن قفك مركو قفع أن شوكتا قفع شوكتا إسكواركو على مدى تي بي دي سكواركو ان دق دق اسبتالك انه يبادو اسبارو يبتنى دوودة بلاهو عينا بو واميل حدونا واميل مهيمة وديقان بلاران واحن تقي لا سعيد لي قلو بيا بيسي دي بيسي واحيرا واحنو حدلا لين هاي سنان هي السرار هي تقدر هي ساحرة waxaan ku sirar sidoo kale tuura halkaan oo dhuba ayna raqanta halka wadeegaan balaaran dardu afaad kana muhiimad weyn bay u leedahay laan way ku taala deegan balaaran mid mutasha way eriyooyinkii runtii eriyooyinka hadda u baahan in waxyaalo badan oo arimaha bulshada laga qabto wasaaradahan oo naga go'antay isbitaalka guud ee gobolka ama degmada caynabo dib u dhisban ku sameeyna insha Allah hadda ka horno in balaaran بيش السجاد وحبذا كمان لنا ونديني معنا إنه قريبها كتني منو من وارد ماستر إن شاء الله إن شاء الله إذا نو وحياة قبسان كرتان قبسلا وحياة نقول تاجر كرتان نقول تاجر عشورة القدان قدوني برس أبك يومير برسنت إيش كوجو بدن عافمات كي وحبر شذا هقلب حرون عافمات ويا يسو المجال هذا اللي فوقي
ilaahay wax ka barina inuu dhaqso inuu ugu dhamaado inuu dhismo dadkuna intifaacsadaan aad buu mahadsantay wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay cisbitaalka xudun ee uu dhagaxa dhigay ee ballan qaaday tiibida dhaqso inuu u dhismayo MCHka halkan aad looga baahnaayo hadda dhagax dhigay waxaa ka sii wanaagsan hay-adihii 23 sannadood odhan jiray bari waa la isku cunaa la tegi maayo kuwii ugu muhiimsanaa maanta hadday bari joogaan aad iyo aad shacabka kaasoo aan ugu talagalay inuu daboolo baahida xanuunkaas ee deegaankan ka jirta ismihiisa waxaa la bilaabaya sida ugu dhaqsaha badan leh shaqaalihii iyo dawadiina waa u diyaar waxaa wadi doonta oo ila socota imika hay-adda mercy u s a waxaan dadka deegaanka ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan cusbitaalkaas isla mar ahaantaana ay cusbitaalka iraashadaan hay-addana ilaaliyaan oo waa la isxataa deegaamadeenna hay-aduhu way ka cararaan waxa la dhahdaa been horoofa ka tali ayaa weli jirta sababta keentay ina hay-aduhu aanay halkan ku badnayna waa taa si aynu taa uga dagaalanno oo u muujino inaan intaasi waxba ka jirin waa inaad hay-adaha aad ula shaqaysaan oo soo dhaweysaan cusbitaalka ilaashataan waxaan insha allah rajayn doonaa in cusbitaal magaalada aad bay u weyntay cusbitaal weyn bay u baahan tahay waa caadi cusbitaalka caadi aa jiri taana wasaarad ahaan waa ku dadaali doonaa sidii loo hirgelin lahaa MCHkii laftiisa bisha cas baanu keenay oo idinka habeen ku samaysay daawadiina bilooda inay keento hay-ad kale 7 qof oo shaqaalaan oo guno uga soo guray qalabna keenta hay-adda UNFPA awrboogoy sidoo kale 7 qof baanu guno uga qoray hay-adda UNFPA aanu ka keenaan aan ka soo qaadnay intaan anigu wasaaradda jooga wixii aanu qaban karana waa sii wadi doonaa haddii alla ka dhigo orboogaysna waan tegi doonaa insha allah dhawaan haddii alla ka dhigo intaasaanu maanta idiinimid laf weyne MCH baanu ka dhisaynaa haddii alla ka dhigo isaga laftiisa aad iyo aad baan idin salaamaya sida wanaagsan soo dhawayseen
وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن Somaliland
intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa socdaal dheer oo gobolada Saraar, Togdheer iyo Xaysiimo wasiirka caafimaadka iyo wafdi uu hoggaaminaya ay ku gaalabixiyeen halka mashaariic wasaaradda caafimaadku ay hirgelisayna wasiirku xariga ka jiray kuwa kalena uu dhagax dhigay intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kala waa dhinaca habaynta iyo sawir qaadida oo Nimcaan Axmed Dagaala iyo Barbaarta TV-ga qarankoodu ku dhaafaysa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.